Gudoonka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa eedeyn dusha kaga tuuray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo waxaana gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka cabdi xaashi cabdulaahi uu sheegay in madaxweynuhu uu ku xadgudbay sharciga waxaana uu sheegay in hadal jeedintii shalayto golaha shacabka uu ku sheegay in wejiga saddexaad ee shirka dhuusamareeb dib uu ugu soo celin doono waxyaabihii ka soo baxa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya taasi uu sheegay inay ka soo horjeedaan in dalka uu madaxweynaha ka yahay dal qaatay nidaamka federaalka oo ay tahay inuu yeesho laba aqal oo hal baarlamaan, kuwaasoo ah golaha aqalka sare iyo golaha shacabka. Madaxweynuhu haddii uusan akhriyin dastuurka dalka, waxaan u soo jeedinayaa inuu akhriyo si uu u ogaado qodobada soo socda. Kow, qodobka 15-aad ee dastuurka ku meelgaarka ee qeexaya baarlamaanka federaalku inuu ka kooban yahay laba aqal oo kala ah golaha shacabka iyo aqalka sare. Laba, qodobka 61-aad tirsigiisa 3-aad iyo 71-aad ee dastuurka ku meel gaarka oo qeexaya in aqalka sare uu matalo danaha dowlad-goboleedyada iyo ilaalinta nidaamka federaalka. Saddex, qodobka 89-aad ee dastuurka ku meel gaarka oo qeexaya doorashada madaxweynaha in ay dooranayaan labada aqal. ilow shadowna inagu soomaaliyeedaaya aasaaska dowladnimada dalka weliba waxay ka kooban tahay saddex heedood oo kala ah heedda sharci dejinta oo ka kooban golaha aqalka sare iyo golaha shacabka, heedda fulinta iyo heedda garsoorka. Ma aha kolka dowladnimadeennu golaha shacabka ma aha ee dowladdeennu waxay ka kooban tahay saddexdaa heedood. Markii uu madaxweynaha jamhuuriyaddu doonayo inuu ka hadlo arrimo qaran, waa inuu u jeediyaa baarlamaanka federaalka oo ka kooban laba aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare ee hal aqal keliya uma jeedinayo. Gabagab, waxaan leeyahay sharciga cid ka sarreysa ma jirto. Sharcigu isagaa u sarreeya qofkii gafana uu qabanayo. Cumar Yuusuf, Raadiyo iyo Telefishinka City, Muqdisho.